وسيرك عافمات كدولة دجان كصوم هذا دكتور يوسف محمد علي وشير شرائط كقبطي حفيز كيسة ياك هاللي كيس كقول ريا عابق كورونا فيروس أمريكا والله جهل من قال جيك جيك يا حرس دولة دجان كصوم هذا نقول يا نقف كقول ريا الله جهل عذر كني دجان كصوم هذا سكوسا دوبا وحويا دجان هن إلا إم كوانو في عنين وح كيزون سوق ريا هبا يراتي مجرتو لكن ما أنت كيس كي وهو ريا كودنا هن إلا إم كوا كيس كي kaliya tamaanta la report garay waa deegaankeena jigjiga laga soo report garay halka taas waxay ku tusaysaa khatarta uu leeyahay deegaankeena uu soo gali karo maalinba maalinta ka sii xigta inuu kor u sii kacayo ay dadku sii feejignaadaan talooyinka qaataan goobahan la isku soo ururay la iska daayo waxa la maqlay masajid taraawixda ala hoosahan lagu tukado ay gobolada ha noqoto ama degmooyinka ha noqoto ay bilaabeen halka taas waxaan dhihi lahaa day qof وتكنسين مجرته لكن حرم كي إدلاع واحدا وحد تاس لوحده أما فتوى ده لوسو صارنا وخطرت عافمات كقولي هاي بلشده كل خطاس واحد ليه لا ده بشة بركة إذا واحد نقعد سلها بلشده عين كاس سمينا يا إني خطر عيلة ده هاي عين خلدنيهين عين السحنة هين عوامير ثلاث سو صارنا عين كل رقمان شخص كاستنا جورجيس إسكعت كده تاسنا وامد دينيا بنان كل تاس waxaan dhihi la maamulka magaalada jigjiga xalay laga bilaaba 8 fiidnimo wixii laga bilaabana dhaqdhaqaaqa gawaarida iyo bajaajta kuwa loo fasaxay maahina kuwa kale in la joojiyo waa mid laga shaaciyo kulli wadlaa satan taasoo la leeyahay qaabki loo xakameyn lahaa ama loo yareyn lahaa faafitaanka cudurkan kulli ka deegaan ahaan waxaan filayaa ilaa imika wax deegaankeena laga helay ma jirto inta la lahaa dad badan ba dhayelsan jiray laakiin maanta deegaankeena waanu ka helnay taas oo uu soo maray qofkaasi boosaaso ka soo kacay laasacaano soo cunto ka soo cunay jidka dheer uu soo maray kulli waad arki kartaan inta qof ay la soo kulmeen basku uu soo saarna waad arki kartaan kolka taas waxay ku tusaysaa khatarteedu meel kastiba way iska jiri kartaa feejignaanta in la badiyo ayaa loo baahan yahay kahortaga in culays la saaro ayaa loo baahan yahay awaamiirta la soo saaray in lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay mid hay'adaha amniga ama xirfadlayaasha caafimaadka qulaata oo u xil saaran maahina shakhsi kastiba waa mas-uuliyad saaran hirgelinteedii iyo ku dhaqankeegiiba kolley taas ayaan dhihi lahaa kolley ramadaan mubaarak annagoo ramadaankeena soomeyna kuwii ramadaanka rabadaankiisa gaadhi ilaahay anaga dhigo cudurkana sidii lagaga hortegi lahaa shakhsi kasti iyo qoys kastiba waa mid saaran kolley anu magacayga iyo magaca xafiiska caafimaadka ku hadlayaba waxaan ka baryi lahaa muslimiintooda in ay cudurkan naftooda iyo nafta walaalkoodba ay ka badbaadiyaan ay ka ilaaliyaan taxadarkan ay sameeyaan ayaan dhihi lahaa سيدان عبد الحرقو وركه تلفزيون كاستار تشيك تشيكا